waxaan nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah, balse wax walba ama haween walba ku saxda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxibkiina, dib un waa la soo dayn doonaa. bilal bulshaawi hooyadiis waxaa idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee soomaaliland mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa adigoo ah muuse biixi aan kaa codsanayaa insha allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas waana agoon cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso agoonnimaana ku soo korsho